بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الكسو دوادا وروحي عالم كنغسو كاري او كغا ايمانيا حرمت دحيه تلفزيون سومالي كيبل يا مجالات مقدشو قدبدا وركي نغو دورغرونا وحا كميدا خريريها غرغاركا اهنا كخغينكا وكيلكا غاركا اه اي قرمدا مدوباي اي سوماليا ايا ولع كموجيه بربر يا بركع لو جيستاي ددكا سو بركعاي اي كنول degmada kaxda ee gobolka banaadir dagaysiga daacwad ka dhana dad lagu eedeenayo in ay ka dambeeyeen weerarkii ismiidaaminta ahaa ee 14ka bisha Oktoobar ka dhacay iskooska Soobe ayaa ka bilaabatay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee magaalada Muqdisho xubno ka tirsan guddiga difaaca baarlamaanka ayaa ku eedeeyay xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubaland in ay ka gaabsadeen in ay ka falceliyaan xadgudubka dhinaca dhulka ee dowladda Kenya ay ku soo sameysay dhinacaasi balad xaawo. Heshiis xabad joojina ayaa waxaa la dhagax dhigay beelaha ku dhaqan Nugaal iyo Sool. Waxaa ka mid ah wararkeenna warbixin aynu ka diyaarinay ciidamada Soomaalida ah ee ay tababareen wadamada shisheeye saameynta ay ku yeesheen ammaanka wadanka Soomaaliya. Intaasi waa qodobadii warkeenna ugu door garoona. Daawadayaal u diyaar garooba wararkeenna qaybaha ka harsan. Baroor diiqa aad u ballaaran oo ay ka qayb galeen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa ka dhacday hoteelka Saxafi. Baroor diiqdaasi ayaa waxa ay ahayd mid loo sameynayay dhalinyaradii ku geeriyootay weerarkii ay ciidamada NISA ku qaadeen guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wariyaha telefishinka Soomaali Cable Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warbixintan inoo haya. kulankan oo ay ka soo qayb galeen siyaasiin odayaal dhaqameed iyo xildhibaano ayaa ujeedkiisu ahaa duco iyo baroordiiq loo sameeyay askartii ilaalada u ahayd siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ku geeriyootay weerarkii lagu qaaday hooyiga siyaasiga 17kii bishii tagtay ee December. Xildhibaan Cabdifitaax Geesay oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya goob joogna ahaa habeenkii weerarka lagu qaaday guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo goobta ka hadlay ayaa u tacsiyay ehelada marxuumintii ku nafaayay weerarka. waxaan leeyahay horeyna arrintaas waa uga tacsiyeeyey dhacdadii markii aan joogay habeenkii isla habeennimadii saqri dhexa wareysiga aan bixiyey mar kalena ilaahay waa uga tacsiyeeyey maaragtay in uu maxay ahayd ee uu dambi dhaafo dhallinyaradaas gardarada iyo dulmiga lagu laayay. sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. kelmadda halkaa ka furan waxay tahay tacsiyada kadib wiilashiinaysan waxba galabsan waa iska cadda waayo dagaalku ma ebestirib in haddana la dilay oo dowladdu ay dishayna ciidankeeda oo loo soo dirayna iyana waa cadda. waxaa meesha ku jirta marka intaasi markay dhacdo dowladdu soo inay ka garawdo oo ka garaabto oo bini aadamnimo ay muujiso waa shacabkii iyo dadkii ay xukumayeen soo ma aha inoo si mas-uuliyad leh inay ugu dhaqanto oo dadkii ka tacsiyeysa. dhanka kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed oo isagana dhankiisa ka hadlay madasha ayaa dowladda iyo darafka mucaaradka ugu baaqay in xaaladda siyaasadeed ee dalka la dejiyo. waxaan ku bogaadinayaa dhammaan cid kasta oo kaalinta qaadatay dhacdooyinkii ugu dambeeyay xataa dhacaya baynu arkaynay. ilaahay baan ka baryaynaa subxaana watacaala inaanay wax yalla inagaga iman waa isu kaashanaynaa waa in la wada hadlo dadku inay wada hadlaan weyn hadday tii dowladda hadday tii mucaaradka miiska wada hadalka laysu yimaada weyn maaha in awood laysu adeegsado way ka baxsan tahay siyaasadda iyo habdhaqanka iyo waxa uu ku dhisan yahay distoorkeeda iyo sharcigeeda aad bay runtii way baxsan tahay. waxaa la sharciguna waa inuu sarreeyo diintuna waxayna amraysaa inaynu musaalaxo iyo wanaag iyo walaaltinimo aynu wax ku dhisno taasaa inoo ballana
إلهي نوحك برهين ونوافجيه بالله التوفيق. ugu dambeyn siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna ka hadlay kulanka ayaa dawladda Soomaaliya ku dhaliilay inaysan xitaa ugu yaraan aynan u tacsiin ehladii marxuumintii ku nafaayay weerarka lagu qaaday hooyigiisa madaxweynaha waxa ugu yar ay wiilashii ciidanka oo soo diray ay laayeen ay ku leeyihiin waa tacsi in laga soo bixiyo qabuuradii ee la dhaqo lagu dukado sidii islaamkana loo aaso intaasna waa ku maqantay waxay dadku aada ula yaabeen shalay mise daraadeed markii la galay guriga senator cabdi xasan cawaare qaybdiid dowladdii dhammeed way soo wada istaagtay ra-iisul wasaarihii waa booqday madaxweynihii horo ka jawaabay wasiiradii idaacadii ku wada ordeen laakiin waxaa la yaabaa intoodaas wixii ka dhacay 17-gii sebteembar wax ay ka geysteen oo hadal marka laga reebo wasiirka amniga oo arrintaas ka garaabay cid ka tacsiyeysay soo oroday dadkii la laayay u tacsiyeysay ma jirto 17-kii bishii tagtay ee December ayay ahayd xilli ciidamada nabad sugidda ay weerar ku qaadeen hooyga uu Muqdisho ka degan yahay siyaasiga Maxamed Cismaan Dahiye Somali Cable TV magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu habeenkii xalay saqdi dhexe kormeer ku tagay kontroolada laga soo gala magaalada Muqdisho isagoo markaasi booqday ciidamada halkaasii jooga wariyaha telefishinka Somali Cable oo xilligaasi la socotay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubnihii la socday Saynab Maxamed Aadan ayaa warkan inoo haysa Taabid Cabdi Maxamed gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa xalay saqdi dhexe kormeeray qaybo ka mid ah kontroolada ciidanka dowladda ee ku yaala gobolka Banaadir gudoomiye Taabid ayaa kormeerkaasi ku tagay kontroolada kala ah siinka dheer Daarusalaan Xoosh Kaxda waxa uuna ciidamada kaga mahadceliyey sida wanaagsan ay ugu adkaysanayaan xaalad kasta oo la soo gudboonaato xilliga ay ku jiraan shaqada gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi ayaa ciidanka jooga baraha kontroolada u geeyay casho oo uu ku dhiirigelinayo waxa uuna sheegay in ciidanka la gudi karin abaalkooda waxaan hadda taaganahay siinka dheer oo ah aan barta lagu kontroolo gawaarida soo galayso magaalada Muqdisho oo caawa aan goosanay inaan ciidamadeenna ama halyeeyadeenna ama dadkeena naftooda inoo horina caawa kula qaybsanno meeshaan waqtiga aan joogno waa waxay dhaaftay saqdii dhexe oo sanadkii cusub baa dhashay duruufta meesha aan ku arkay waxaa igu filan oo kaliya dhaxanta ku dhacayso ciidankeenna taa runtii waxay na tusaysaa inaan la damqanno aan la istaagno nafta sidee noogu horeeyaan annagana ugu hurno habeen iyo maalin ag joogno waxaa sharaf weyn caawa ii ah in ciidankii hay-adaha amniga ka tirsanaa ee rugtan jooga inaan la qaadanayna sanadka cusub sanadkii hore ee 2017-ka wuxuu ahaa sanad kala duwan duruufo adag iyo kuwo wanaagsan soo maray waan xasuusannaa waxyaabihii wanaagsanaa ee noo suurtagalay wax aan la samayn karin ayaan sameynay tallaabooyin aan la qaadi karin ayaan qaadnay waxaana ku qaadnay taageeradiina dhabar adeegiina kaalmadiina iyo taladiina wanaagsan iyo sidoo kale taabagelintiina wanaagsan ee aad mar walba nala garab taagneedeen Muqdisho kasta ee dal ku sugan ama dibadda ku maqan waxaan leeyahay sanad wanaagsan mar kale duruuftii adkeed ee aan soo marnay sanadkii 2017 oo duruufo adag mid shaqsi mid guud laakiin ugu darnay duruuftii ugu adkeed masiibadii nagu dhacday 14-kii Oktoobar oo weli qalbigeena aan ka go'in ayaan leeyahay Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa 2018-ka inaan ka soo kabsano wixii dhib nagu dhacay ay noqoto sanad barwaaqo oo nabadeed waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka baryeynaa wixii waajib ahaa ee ina saarnaa oo aan qaban karnay waa isku daynay wixii aan qaban weynay oo itaalkeena inoo suurtagelin waayay ama awooddeena inoo suurtagelin weysana Ilaahayna waafajiyay sanadka 2018-ka hooyo aabe walaal waalid qof walba oo Muqdishaawi ah duruufihii aan soo aragnay 2017-ka waxaan rajaynayaa inaysan nagu soo laaban 2018-ka taa waxay ku dhici kartaa oo kaliya markaan wadajir u shaqeyno Zeyn Maxamed Aadan Somali Cable magaalada Muqdisho dhalinyaro badan oo ay hay'adda shaqaaluhu hore u baahisay magaxyadooda ayaa saaka waxay u fariisteen imtixaan markaas lagu kala saarayo wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warramay magaalada Hargeysa Faisal Fifa ayaa warbixintan inoo soo diray kii helay
كان يلي وحو تاغان خبرات يا اكسبيرانس بو تاي واحد عبر هير توريسا كمركي سو بدافين حرونت غودا جامعه مغاره درغيسا شقدون تيرا بدن او جامعين دلك غودي سو وخو برتي اذا مركانا كليا ان غودا ارغيسا كو اكن كنا سو كلا سودالاي كوبلدا كلا دوون اي دلكا كنا ديرنا كقيب غلك امتحان هورا او شعيزاي اد شقاله دولدا او لربي ان لغا سو سارو كوب يلباتن شقدون او بوخين دونا شقوين كبناناده اد اسي غارانا بربلو هيرغلين تبرامج كمدحتا بشد شقاله دولدا او لوغ ودو ان مالمها سو سودا زي رسمي مسؤولين تاي اد شقاله او بلابان وجيد ardaydo oo ha ku si weyn looga dareemay shucuur gaaraneed oo ku aadan sida mid kasta dhankiisa uga go'anta inuu calafkiisa ka qaado isla markaana uu soo bandhigo aqoontiisa iyo khibradiisa gaaraneed ee uu leeyahay shaqooyinka ay adan xiligan barbilow hirgelinayso sharmaanka ahmed maxamed geela dacar gudoomiyaha guday adda shaqaalaha dawladda oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu soo idlaaday imtixaankaasi ayaa tilmaamay in arintani tahay sidii daayirta Soomaaliland ugu dhirin lahaayeen dhanka waxbarashada iyo sidoo helida shaqooyin hab cadaalad ku dhisan waxaanu dhanka kale markii ugu horeysay daboolka ka qaaday hirgelinta hanaanka xiftinta xogta shaqadoonka qaranka kaasi oo tilmaamay gudoomiyuhu in si dhab ah ay xiligan u ogeeyeen isla markaana ay u ururiyeen macluumaadkooda la xiriira kuryadaha kala duwan ee shaqadoonku ka soo baxeen si toosana ay ula xiriiri doonaan wixii hadda ka dambeeya hadba shaqada iyo sidoo kale kulliyada gaaraneed ee loo rabo in shaqooyin laga buuxiyo ugu horreyn ilaahay baa mahadlay inoo soo dhameeyay maanta hawl wanaagsan oo muddo dheer iyo hawl adag oo saraakiisha kala duwan hay'adda shaqaalaha macadka shaqaalaha iyo macallimiin madax bannaanay muddooyinka u dambeeyay ku jireen diyaarinta xulida 22ka een shaqadoon ee naga la shaqeyn doona mashruuca madax taabashada shaqaalaha dawladda sidaad ogeydeen wuxuu ahaa shaqo aan u baahnayn dhammaan jaamciinta kala duwan dabcan criteria iyo shortlist iyo team uma naasi kala saarin oo shaqada ay qabaneen uma baahnayn waa aragnimo aqoon gaar ah gaar baan ugu tababari doonaa waxa ay nooga qaban doonaan laakiin si dhalinyarada kala duwan ee qaranka aan u helno xogtooda inta shaqadoona qaybaha kala duwan ee shaqadu iyo kulliyada kala duwan yihiin iyo sidoo kale inay naftooda tijaabiyaan mararka qaar kood hanaanka iyo habka wanaagsan ee imtixaan loo galo sida la isku qiimeeyo aqoontii aad baratay iyo halka aad ka taagan tahay meelahaad u baantay inaad kursi kaga qaado arrimaha kala duwan ee shaqaalaha macadka shaqaalaha dawladda iyo hay'aduba iyagoo iska kaashanay waxay diyaariyeen imtixaanka tirada badan maanta ay noo fariisteen mid walbaba uu guuleysanaya in shaqo ku guuleysata iyo in ku guuleysata in is qiimeeyaan heerkooga aqooneed halkay taagan tahay iyo meelaha uu uga baahan yahay inuu naftiisa kor uga sii qaado sidoo kale bishaarada wanaagsan baa waxay tahay in hay'adda shaqaalaha dawladdu ay suurto gelisay rekordka shaqadoonka oo tiradan ay noqon doonaan inta pilot ahaan aan ugu tijaabin doono in hawshaasi hirgasho insha Allah shaqooyinka dambe haddii soo baxa ala kulliyad baan ugu yeeri doonaa kolba oo group gaar ah in kolba soo xareyn doonaa sidan isku furan haddii ugu yeerimayno marba kulliyada shaqadaas ay khusaysan u yeeri doonaa dabcan way badnayd hawsheeduna way badnayd laakiin ilaahay fadligi ujeedooyinka laga leeyahay baa ka tira badan inta guuleysanayso kaliya guulo kale oo tira badan baynu doonaynaa mashruucan iyo soo xareysigan imkay soo xareysteen in hay'adii macadkuba haddii aqoontaasi iyo shaqadoonka ay uga faa'iideysteen waxaan la sheer gareyn doonaa ama la wadaagi doonaa hay'adaha ka shaqeeya shaqo bixinta ee kale ee dawladda aan ahayn ee shaqo bixiyasha baynu la wadaagi doonaa shaqaalaha diyaarsan ee shaqadoonka ee criteria iyo shuruudaha wada adag ee ku xidhan soo wada dhameeyay waxaan la wadaagi doonaa hay'adaha caalamiga shirkadaha gaar kale u leeyahay wasaaradda shaqada dhamaantood waxaan hor dhigi doonaa ee dadkaas soo xareystay iyo sidii loo maareyn lahaa waxaan rajaynayaa qof walba maanta shaqada soo xareystay inuu nooc kale ugu guuleysan doona ama si kale uga faa'iido doona hadii aan la yiraahdo intii ku guuleysan doonta waan u hambalyeynayaa inta kalena wax kale oo bay ku guuleystay magaca guusha oo bay kala duwanaan doona waxaan fursad uga faa'iideysanayaa inuu maad celiyo dhamaan dadka hortiina taagan oo maalmihii u dambeeyay iyo maanta si adag uga shaqeynayeen hawsha baaxadda leh adagii ay qabsoonto oo tirada intaa laga martigeliyaan waxaan sidoo kale maad celinayaa mas-uuliyiinta jaamacadda Hargeysa oo nagu noo ogolaaday inaan xaruntooda aan ku qaadnay imtixaanka sida u kala duwan shaqaalihii shaqadoonkii iyo ardayda tirada badneeda saaka soo xareysatay waan ugu hambalyeynayaa hanaankii wanaagsanaa mutaadibnimadii nidaamkii hanaanka ay aqoontu ka muuqatay ee waqti yar oo kooban ay ku maareysmeen isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqayn shaqadoonka faa'iido dhaba u tahay imtixaankan si uu ogaado hadda darajada uu marayo si uu kor uga soo qaado haddii uu hooseeyo ugu dambeyntiina waxaa halka warfidyanada kula hadlay jaamiciinta aqooyahanka ah ee xilligan u fadhiisay imtixaanka iguna dhankooda ka dareen celiya sida ay ula muuqato in imtixaan ku dhisan hab cadaaladeed xilligan ay ka qayb galaan siduu badnaa horta imtixaan jeneraal ahaa imtixaanku wuxuu ahaa aniga ahaan markaan fikirkay ka hadlayo imtixaan fudud buu ahaa waxaa lagu gelay qayb research kamida iyo qayb ingiriisiga waxaan mahad celinayaa hay'adda shaqaalaha gudoomiyaha Sharmaaga Mr. Sharmaake iyo dhammaan inta ku xeeran ee halwadeenadiisa ah
waxa ka yimid magaalada Boorama gobolka Awdal gar ahaan jaamacadda Amud University ka soo baxay fiilka aan soo bartay waa computer science department of business IT waxa kamid ah ardayda maanta dhowr kun gaadhisay oo fadhiisatay imtixaankan imtixaanka waxa oran kara kulli arday kasta oo shahaado haysta wuxuu soo bartay fiilkiisa laakiin si kaliya ta imtixaanka kuma koobnayn imtixaanku waa mid knowledge qofka oo isugu raadsaday imtixaanadan ku dhisan habka cadaaladda ee muddooyinka ugu dambeeyay si weyn u soo ifsareen ay waxay si dhab ah uga markhaati kacayaan kobcinta garaadka da'yarta iyo sidoo kale sidii dhalinyaradu ugu dhiireen lahayd dhanka qalinka iyo qoraalka ayse markana ay u aadin lahayn dugsiyada iyo goobaha jaamacadaha meeshana ka saari doonta niyadjab inta badan ay ka qabeen in qaraabakii lagu dhaafiyo shaqooyinka ay xaqa u lahaayeen oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Somali Cable magaalada Dargeysa warbixin oo telefishinka Somali Cable ka diyaariyay ciidamada Soomaaliyeed ee ay tababarka siiyaan dalalka ajnabiga ah iyo saameynta ay ku yeesheen amaanka dalka Soomaaliya warbixintan waxa eegaya wariyaha telefishinka Somali Cable Maxamed Ciise waa ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayr oo tababar u xiray in ka badan 300 askari oo tababar ay siisay dawladda Imaaraadka Carabta kana mid noqonayay ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya Soomaaliya waxaa jooga ciidamo badan oo tababar kala duwan ay siiyeen dalal kala duwan haba ugu badnaadeen dalalka Ethiopia, Uganda, Ingiriiska, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo sidoo kale midowga Yurub. Dad badan waxay aaminsan yihiin kala aragti diwanaashiyaha tababarada ciidamada la siinayo ay keeni karto in ay ku kala aragtiyo duwanaadaan hab dhaqankooda. Annaga oo maad calinayna dawladda Imaaraadka oo tababarkeedin siisay idinku soo dadaashay arinta aadka loo hadalhayay ee soo shaacbaxday todobaadkan waxay ahayd markii la weerar lagu qaaday guriga senator Cabdi Xasan Cawaare qaybdiid taa oo dad badan ay ka dhidhiyeen qaar kamid ah senatorada aqalka sare oo dood adag arrimahan ka yeeshay ayaa qaba in aysan wanaagsanayn in ciidamada ay tababareen dawladda shisheeye oo ka amar qaata dawladahaas ay ku sii sugnadaan gudaha Soomaaliya arinta ciidamada maanta sidkaas hadii ay maanta naga badbaadiyo ciidankaas iyo noocyada ciidamadaas dalka laga suuliyo hadal la toojiyo go'aankii ama xubinkii lala lahaa imaaraadka ee xagga ku saabsanaan hadal la toojiyo hal la baabiiyo si buuxda hal loo baabiiyo amni wax adwa ciidamadu waa adyihiin ciidanka maltugudba waa la yaqaanaa ciidanka booliska soomaaliyeed waa la yaqaanaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waa la yaqaanaa ciidanka suurta soomaaliyeed waa la yaqaanaa beryaha waxaa soo baxay marka ciidama yalma ciidankan buu ahaa waa ciidanka imaaraadka kan buu ahaa waa ciidankii beer hubal amaana dowlada soomaaliyeed baa maayad mise dowlada kale u dhex shaqaysanayo maya maya ciidan la yidhaahdo imaaraad oo imaaraad ahoo halkan bidda anagu ma naqaano ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waagii dowlada soomaaliyeed jiri jirtay bansanaadka waan soo toobari jiray ruush ka lagu soo toobari jiray tamaana lagu soo toobari jiray ciraaq baa lagu soo toobari jiray masar baa lagu soo toobari jiray markii la soo toobarna soomaaliya la wareegi jirtay markii imaadaha soomaaliya la wareegi jirtay taliskana waa la milan jiray haddii boolisiina booliska ay aadahayeen haddii xoogga dalka soomaaliyeed la taliyaa xoogga dalka soomaaliyeed yay ka amar qaadanayeen culimada soomaaliyeed ayaa dhankooda arrintan ka hadlay waxaana ay sheegeen in marnaba wax wanaagsan aysan ahayn in soomaaliya ciidamadeeda tababar kala duwan ay siiyaan dalal kala duwan marna ma aqbali karnaba sida sheekhu sheegay baan wada qabnaa in ciidamo aan ciidan dowladeed ahayn oo aan istaan dowlad qabna oo aan taladii military sheegan aan taliya gurad yacni maarata cabdiweli jaamac gurad aan hoos imaanin haddii boliis sheeganayaan aan hoos taliya booliska hoos imaanin haddayna mas-uuliyiin aan taliyana mas-uulida hoos imaanin dalkan inay bastoolad ku haystaan waa xaaraan ana waxaan arkaa inay tahay arrintaas arrin khaldan suldada iyo qarnimada inay dhaawacaysaa safaarad ciidan samaysan karta ma jirto ciidamadaas waxaan leenahay si degdeg ah ciidamada qaranka ha loogu wareejiyo militariga ha loogu wareejiyo hubka ay leeyihiin oo la leeyahay imaarada iskalena imaarad dalkoodii hubka dalkooda u yaalla laakiin dalkan hubka yaala waa in soomaaliya gacanteeda uu ku jiraa oo lagu wareejiyo saacado weliba gudahood haddaan hore loogu wareejin taliyaha xoogga dalka soomaaliyeed ayagana amnigooda la ilaaliyo oo militarigu ay safaaradooda ku ilaaliyo arrimaha siyaasadda u yimidan kale ay qabsadaan wax kalena faraha kala baxaan hadaan culumanahay wax kastoo faragelin anagu waa ka soo horjeednaa gaar ahaan ciidamada ciidan kasta oo dalkeena jooga waa inuu ahaadaa ciidan yani ku shaqaynaya ujeedada dowladdeenna hoos imaanaya maamulka dowladdeenna wax kastoo la sameynayana waa inuu ahaadaa waxa maaragtay ciidan looga haysto dowladda soomaaliyeed laakiin ciidan dowladda soomaaliyeed aan hoos imaanaynin oo wuxuu doono samaynaya dee wax la aqbali ka runtii maaha
مركزي حجران ويسوي بحيد دون تابع سلاي هاي رنتي لكن مرة ما رموا قران كرنين ما عرف ده حذاء لنا إذا ما أشقى يدور ذاك لا ما عرفت إسمه عليه ولا يعني وما قاعد إسمه على الشيء كان إياه إن ذاك القسم إياه وحصل عن كرمها هيكهر إيمان إسابة ما عرفت دون نمذ كهر إيمان إسا هي مذهبنا هذا qaar kamida aqoonyahannada waxa ay qabaan in tababarada iyo luqadaha kala duwan ay lagu tababarayo ciidankaasi oo yaraan ay keenin karto in isku dhac iyo kala hor imaansho ay dhexmaraan ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya dhacdadii todobaadkan ka dhacday magaalada Muqdisho ee sababtay hadalhaynta tababarka ciidamada dawladda ee dalalka shisheeye ay ka helaan ayaa arintan keentay ilaa haddana ma jirto jawaab cad oo Imaaraadka Carabta ay bixiyeen oo ku aadan in la hadal hayo in ciidamada iyaga ay tababareen ay weerar ku qaadeen Senator Cabdi Xasan Cawaala Qaybdiid Maxamed Ciise Maxamuud Somali Cable TV Muqdisho xubno ka tirsan gudiga difaaca baarlamaanka ayaa ku eedeeyay xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Jubaland inay ka gaabsadeen ka hadalka iyo falcelinta xadgudubka ee dawladda Kenya ku soo sameysay xadka balad xawo ee dalka Soomaaliya wariyaha telefishiga Soomaali Cable Hibe Maxamed Nuur ayaa warkan eegaysa iyadoo gudiga difaaca golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay soo saareen bayaan ay kaga hadlayeen xaaladda ka soo cusboonaatay degmada balad xawo ee gobolka Gado ayaa dhanka kale waxaa ka hadlay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya wuxuuna xildhibaanka uu sheegay in dawladda Kenya ay xadgudub ku hayso dawladda Soomaaliya waa kan xildhibaan Fiqi oo arintaas ka hadlaya shir degdeg u ahaa shalay oo xadii ah waxay kaga wada hadleen arinta balad xawo ka soo korortay ee xuduuda dalka Soomaaliya iyo Kenya wada leeyihiin gudiga runtii arintaasii wuxuu warbixin ka dhageystay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka balad xawo oo khadka taleefanka uu kula xiriiray ayaguna kula soo xiriiray ee wuxuu warbixin ka dhageystay xubno gudiga ka tirsan oo loo xilsaaray arintaas ee waxay runtii gudigu walaac ka muujiyeen dhaleeceyeenna soo gelitaankii ciidamada Kenya ay soo galeen xuduudda ka soo gudbeen yacni xadka dalka Soomaaliya isla markaasna ay yimaadeen ay isku dayeen inay derbi ay wadeen oo ay kala marsiinayaan labada dal dhexdooda derbigii in degmada balad xaawo dhexdeeda afar xaafadood bay ka tirsan tahay inay dhexda marsiyaan oo laba xaafadood ay dhankooda marsadaan sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu baaq u jeediyay dawladda federaalka xukuumadda uu hoggaamiyo Xasan Cali Qeyre iyo maamulka Jubaland inay ka jawaabaan arintan ay ku kacday dawladda Kenya waxayna runtii gudigu doodoodii ka mid ahayd in arinta derbigan iyo ay xiriir wada leeyihiin murankii badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyay arintaas marka gudigu aad buuga soo horjeestay wuxuuna baaq u jeediyay xukuumadda federaalka oo mas'uul ka ah arrimaha fulinta waxayna ugu baaqeen madaxda dawladda Soomaaliya waxyaalo badan bay ka aamuseen inaanay tanna ku darsan waxyaalo ay ka aamuseen in arrintaasi si degdeg ah ay u hawlgalaan jawaabta rasmiga ah ay ka bixiyaan waxaana loo sheegay inay masaajid ku yaala degmada balad xawo ay xoog ku galeen masaajid kabahoodii ku galeen ayna yiraahdeen masaajidkan wuxuu ka mid yahay meelaha aan burburinayno arrintaas marka arrin aad u fool xun weeye waxaan bogaadinaynaa geesinimadii iyo dhiiranaantii dadka balad xawo ay kaga hoy yimaadeen arrintaasi oo taangiyada ay dhagaxyo la hor istaageen arrintii inay laaxad hadda la soo fadhiyo xogta rasmiga ah ay ka keenaan marka guud ahaan waxaan muujinaynaa inaan la safanahay dadka balad xawo ee Soomaaliyeed inay difaac inay ayagu qaataan dowrkoodii iyo kaalintoodii waxaan ugu baaqaynaa maamulka Jubaland ee deegaanadaas ka taliya inuusan ka aamusin dawladdii Soomaaliya hadday ka aamusteenaysa iyaguna ka aamusin dawladda Kenya ayaa horay iskugu dayday in ay derbi ka dhisto xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya Hibe Maxamed Nuur Somali Cable Muqdisho wararka naga soo gaaraya dawlad goboleedka Puntland waxaa kaloo ay sheegayaan in heshiis xabad joojin ah la dhex dhigay beelaha ku dagaalamayay ee ka soo kala jeeda Nugaal iyo Sool sida uu ku soo waramayo wariyaheena Jaamac Dabarani oo garowga ku sugan
heshiis xabad joojin ayaa laga gaaray culadii u dhaxeysay beele ka soo kala jeeda Sool iyo Nugaal. Hawshan waxaa ka soo shaqeeyay erga nabadeed oo ka tagtay Nugaal, kuwaas oo muddo 10 cishaa ku hawlanaa sidii xabad joojin labada dhinac ay u gaari lahaayeen. Ergada nabadeynta ayaa wada tagay dhammaan deegaamadii lagu diriray oo ay ka mid yihiin Qorilay, Gumbur, Aris, Magacley, Meegaagle iyo dhammaan deegaamo kale oo ka tirsan Nugaal iyo Sool. Shirki uu horeeyay arrintan looga hadlayay waxa uu ka dhacay deegaanka Gumbur. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa halkaasii ka hadlay, waxaana uu ku baaqay in nabaddu tahay muhiim, isagoo sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in ismada waaweyn ay ku soo biiraan shirka oo u soo dhameystirmaan si looga gungaaro colaadda. Midaasi oo uu ku raacay Sheikh Aadan Gaadaale oo qayb ka ahaa ergadii nabadeed ee ka tagtay gobolka Nugaal. Waxay ila tahay in keenaan maanta ducada iyo nabadda iyo qalbiga iyo wanaagga aynu isla nimid oo dal iyo dibadba ka socda oo Soomaaliya ilaa Canada ilaa Ethiopia ilaa qabaailkeenii xubbi intaa ka weyn inuusan jirin, aan wixii qormi karana qor galabtay. Arrintaa la sheegayna geeri iyo nololba ha lagu keeno Islaam Bashiir anigu waa qaba. Inkastoo kulamo badan iyo isu socod labada dhinac ay sameeyeen kooxda nabadeynta waday, haddana waxa markii ugu dambeysay heshiis xabad joojin ah lagu gaaray deegaanka Aris. Heshiiska oo ka kooban 8 qodob waxaa ka mid ah xabad joojin aan shuruud ku xirneyn, aagagii lagu dagaalamay inaan wax ciidan lagu arki karin, ciidamadii soo gurmaday ee labada dhinac inay ku laabtaan dhammaan meelihii ay ka yimaadeen. Heshiiska sidoo kale waxaa ka mid ah in ciddii heshiiska si jabisa sidii qofkii qof dilaa in beeshiisu ay u dhiibayso beesha kale. Haddii ay taasi dhici weydo, waxaa labada dhinac loogu goodiyay in la soo xirxirayo waxgaradka iyo qoyska qofkaasi oo lahaynayo inta uu ka imanayo. Sidoo kale waxaa qofkaasi beeshiisa laga qaadayaa 200 oo geela. Heshiiska waxaa saxeexay isma ka tirsan labada beelood sida Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Islaam Bashiir Islaan Cabdulle iyo 22 nabadoon iyo caaqil oo dhinac kasta ah, waxaana halkaasii laga soo jeediyay hadalla dhammaantoodba ku salaysan nabad waarta in la wada gaaro iyo in muhiimaddu ay tahay in laga dhabeeyo hirgelinta heshiiska. Maanta wataa la wada joogo oo la wada fadhiyo oo Itoobiya gudaheeda la wada joogo oo labadii reer wada fadhiyaan oo calooshooda Ilaahay burcad way isu mariyee xaajooda inta dambe ay ku dhammaan doontaa. Cidda ka mas-uulka ah ee aanu gacanta u soo gelinay waa idinka. Idinkuna waa caddayseen inaad hawsha mas-uul ka tihiin. War Cumar Maxamuud iyo Bahar Samo waad maqlaysaan. Wallaahi laydiin niximaayo. Nin haddaad qabsan lahaydeen inamadiin iyo haddaad isku sii deyn lahaydeen, laydiin niximaayo. Haddaanu idinku eegan jirnay, haddaanu hartiga kala nahayna, xaajadan hadda annaga noo taala meel baanu idinka soo jeesanaynaa. Cidda maanta hawshaas fulisa ee jabisa heshiiska Itoobiyana u dhexmayso anana u niximayno. Waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu noo aqbalo, Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidkeenba ha dhaafo, ilaa dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo. Ilaahay xanuun kastoo haya inuu caafimaad ugu bedelo insha Allahu tacaala. Ilaahay saasaynu ka baryayna qodobadani shirgudoonkii ismada iyo guddigay qaybiyeen siday u soo qoreen baan u qaadanay, siday u dhaheen baan u maqalay, waa ku qaadanay, waa ku guuxnay, waa aqbalay insha Allahu tacaala. Waa islaax, islaaxuna miisaan weyn buu ku leeyahay diinta islaamka. In laga shaqeeyaana waa waajib sharci ah. Inta ka shaqeysay iyo inta soo ajiibtay dhammaantood cibaaday ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa niyaddeenna iyo ballanqaadka la ballan qaaday oo gacanta loo taagay in uu ina waafajiyo. Anigu waxaan ka imid Canada. Maalintaan soo galay sabtidii bay diyaaradda aan ka soo galay. Press release-kii aan qabtay wuxuu ahaa labadeenna gacmood, walaalaheenna, qoyskeenna, dadkeenna dhiiggooda aan ku haboogarna aan kala joojinno. Hadda isla habeenkii subaxii baan soo galay Sultan Saciid baan uga hormaray, Islaan Ciisaan ku xujiyey, ikhyaarta aad aragteen oo dhan baanu wadnay oo hawsha karkarinayna. Usbuuc dhan telefoon dir, wax walba
دقالك إن لجوجي ضدك ولا له إن لمدي ورهاي إلهي النقد ضدك مؤمنين تأهوا لما أنتين إلهي النقد الدروب توابدن تاعي سي إلهي إذن كنت بدأفو أدقل لي بانتا إنتا سوى الدنوب تا كرت ميسة وحدلك وحن نصيب درعا وحيس دليا ومسلم ووضى الصومالي وإسكو قبيل وإسكو قول وإسكو دين بل وإسكو غير ولماذا إذا قعمود أنهم بيدي إسكو ليبو إسكو قراعا لماذا إذا قعمود وأكلا إحانا يولي تنوى بدح رقاني مبدا ملك تنوى مدك وإيضا تنطلنك بل وحا إنو أخيه نوى وحا إنتا كتبه guddida nabadeynta ay ka tagtay gobolka Nugaal ee muddo 10 ciisha ka shaqeynaysay nabadeyntan waxa kamid ah Sultan Saciid Maxamed Garaase Saciid Diiriye Maxamed Sheikh Aadan Gaadale Warsame Abdullah Diiriye Ismaan Guuriye Karshe Nabadoon Maxamed Abdul Qadir Abdullah Saciid Alkolo Daahir San Weylood Cabdi Casiis Sheywal iyo Cabdi Kariim Muuse iyo xubno kale beelaha xabad joojinta la dhaxdhigay oo toddobaadyadii diriir ay dhaxmartay waxa colaadoodu ahayd mid taariikhi ah oo soo jiitamaysay 10 sano in ka badan door mar ayuu dagaalkoodu soo laabtay heshiiska xabad joojinta ah ee la dhaxdhigay labada dhinac waxa uu shaqeynayaa muddo bil ah oo lagu diyaarinayo shirweyne kooda bisha labaad loogu ballamay deegaanka Caris si loo soo afjaro wixii dhibaato ah oo ay kala tirsanayaan iyo si loo gaaro nabad waarta oo beelaha si dhaxmarta jamac dibaraani Somali Cable TV garowe dagaysiga dacwad ka dhana dad lagu eedeynayo in ay ka dambeeyeen weerarkii ismiidaaminta ahaa ee dadka badan ku dhinteen ee ka dhacay isgeyska Soobee ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay ka bilaabatay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee magaalada Muqdisho wariyaha telefishiga Somali Cable Ahmed Abdi Cali ayaa warbixintan ino haya maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fariisatay dacwad lagu soo oogay eedeysanayaal loo heystay inay ku lug lahaayeen qarxii 14kii bishii Oktoobar ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho eedeysanayaasha ayaa waxay gaarayaan 5 qof 4 kamid ayaa maanta maxkamadda la horgeeyay halka mid ka kalena aan wali gacanta lagu soo dhigin magacyada eedeysanayaasha ayaa waxay kala yihiin Xasan Aadan Isaaq Cali Abdulwali Ahmed Diiriye Kaliil Muqtar Maxmuud Xasan Rooble iyo Abdul Abdi Warsame eedeysanayaasha oo ay soo diyaarisay xafiiska xeer ilaalinta ayaa waxa aqriyay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ujeedo eed ludbi ah eedeysanayaasha kala ah koow Xasan Aadan Isaaq Cali 23 jir ah ina xaawo maxamed cali ku dhashay bay labo abdullahi ibraahin xasan absuge oo maqana ah saddex abdiwali ahmed diiriye 32 jir ah ina dhubado ibraahim xasan ku dhashay galgaduud afar muqtar maxamuud xasan roble afartan iyo saddex jir ah ina kaaho kaariya cawaale ku dhashay galgaduud shan abdul abdi warsama cali sodon iyo shan jir ah ina raaxo mirasiyaad ku dhashay caabud waaq eedaysanaha koowaad xasan aadan isaaq cali waxaa lagugu eedeynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda al-shabaab adigoo horjooga ka ah qaybta fuliso qaraaxyada iyo dilalka qorsheysan ee ka howlgasha gobolka banaadir mas'uulna ka ahaa labadii gaari ee 14kii bishii 10aad 2017 ku kala qarxay isgooska Soobe iyo wadada Danwadaagaha sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa Xasan in gaariga ku qarxay wadada Danwadaagaha aad adiga gacantaada ku waday qaraaxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad shacab ah oo gaaraya tir ahaan 776 qofood dambigaas oo ku xusan 222 xeerka ciqaabta Soomaaliya aqrinta kadib ayaa waxa fursad loo siiyay qareenada difaaca ee eedeysanayaasha iyo xafiiska xeer ilaalinta inay soo bandhigaan doodooda xubnihii ka socday xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamada hor keenay marqaatiyaal eedeysanayaasha ku cadeynaya dambiyada loo heesto dood dheer kadib ayaa xafiiska xeer ilaalinta waxay maxkamada weydiisatay in la siiyo waqti dheeri ah si ay u keento cadeymo intaan ka badan wadana gudoomiye waxaa naga maqan dokumentiyo oo gacanta ku haya baarihii kiiska iyo baaraha iyo markaatiyaal kale oo nool oo iyana maxkamada ka hadlaya waxaan soo gudbisanaynaa cod shoor dhacyo iga dambay doono xeerarleya guud ciidamada qalabka sida
waxaan codsanaynaa in aan maxkamaddu nasiiso waqti kale oo aan maadaama noo suurtageli weyse maanta inaan cadeymaheena soo dhammaystirno inaan cadeymaheena soo dhammaystirno keenna dokumentiyada ku qoran eedeenna sidoo kale maxkamadda horkeenna baaraha iyo markaatiga noole eedeenna ku qoran maxkamadduna maasatay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xilliga xafiiska xeer ilaalinta laga doonayo cadeymaha. Dhegeysiga dacwada la xiriirta afarta eedaysane maanta halkaas ayaan ku ekeenaynaa. maxkamaddu waxay amraysaa dhinacyada dacwada in maalinta khamiista ah oo afarta bisha ku beegan tahay in ay la soo xaadiraan qaybaha ka dhiman cadeymahooda iyo wixii ay hayaan. Axmed Cabdicali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho. Dadka qurba joogta ah ee ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka ayaa waxa ay shir ku yeesheen magaalada Ohio Colombo ee waddankaasi Mareykanka, waxaana ay uga hadleen sidii maalgashi loogu sameyn lahaa dalka Soomaaliya iyo cabashooyin ay ka cabanayaan maamulka Jubbaland. Wariyaha telefishinka Soomaali Cable halkaas uga soo warama waa Cali Indhayaxaas ayaa shirkaasi goobjoog ka ahaa warbixintaana inoo soo diray. Qaar ka mid ah qurba joogta ku nool magaalada Columbus, Ohio, islamarkaana ka soo jeedo gobollada Jubbooyinka ayaa isugu yimid shir ay kaga hadlayeen sidii ay dalka dib ugu laaban lahaayeen una samaysan lahaayeen maalgashi dhan walba ah. Soomaali Bantu oo ah dad inta badan kaalin lixaad leh ka qaadan jiray wax soo saarka dalka, ayna colaadihii dalka ka dhacay deegaanadooda kaga barakaceen, ayaa iminka u diyaarsan guryo noqosho dhan walba ah, waxayna ka codsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedka Jubbaland lagu gacansiiyo sidii ay uga mid noqon lahaayeen xanaanka siyaasadeed ee dalka haatanka jira. Waxaa ka hadlay shirkani xildhibaan ka tirsan xildhibaanada qaranka islamarkaana ka mid ahaa xildhibaanada laga soo doorto maamul goboleedka Jubbaland, waa xildhibaan Maxamed Nuur Shanbara. Sidoo kale dadkii ka hadlay waa kuwan qaar ka mid ah hadalladooda. Haqayna ma raadsadaane inii la kulugno maamulada waddanka Soomaaliya ka dhisanya maamulka Jubbaland ku horeeyo oo madaxweynka ay Axmed Madoobe in haqayna ka raadsano la fadhiisano si oo maanaha oo waxa ay in haqayna neesiyo maamul iyo ka dhisan Kismaayo sidii ka warhaytan maamulkaas may roogtay maana illa sidii tan heli dhawaan ka dhisanyan maamulka oo la dhaaw ay qolada oo la dhaaw maana shanta shambara lama heli dhawaan ka jirta wasiir may ka dhisantay illa 20 kaas wasiir hal wasiir aan ka jira may koo sidaane dowladii oo Soomaaliya inna niga garabsiito oo waddankii oo tishanti shambara oo inna oo hawuugtano nisiito saasun koo sidaane may inshaagane madaxweynaha Maxamed Farmaajo iyo Aadan Madoobe may inshaagano inna dad Soomaaliya ka dhaladi ee una xaguug kulle oo una ilo noolni ina usni aqoonsado iyo diyaar ngana ma ina una dhulkani nin kale lawa diyaar man ano Soomaaliyan dhalani dadkii wax soo saarka leeya oo maanta Soomaaliya la ku nool iyo una way markii una niso barkii dadkii wax soo saarka lahaayeen markii la soo barkii awaartii Soomaaliyana dhamaada waayti madaxweyne Maxamed Mudane Farmaajo oo dhiwaatooyinka astagana balanta meel ka qaadi oo dhahay niminkaas ay tahay nisa saaray ilaa xadmeyk wal hadda ku buuqida male ninki madaxweyna ahaay madaxweyna Jubbaland Maxamed Madoobe walaalkay adina adkin salaami ma sha Allah aadamka maasinta labada qof meel ninka hayte laakiin man qalimaan wax yaaba meesha la kasti dadkas wal nun qaliba macna hadii anaga Soomaali bantu ana oo amro ana shanta shambaro marka aalamka ma in sheegane wali hadda ka dambeey anaga dad saaxiib macno dad sakahi ana dad taxsoon doodaw ana annaga maamooyinka aanu gabdhaha aanu wiilishaan iska xirigna dhamaan siyaasintayno dad xaqda ka saahida u micno wax allaale wahi isin shalay ilaa xalay isin shir ee deertin go'aankiisa ka bahi waa go'aankii ana dheegi go'aamadaas wixii oo wax ku ool ah oo beeshan aan baahanto danta guud iyo danta gaar dheegi dhanka federaalka anagoo ku socda dhanka maamul goboleedka Jubbaland anagoo siinka metelay siinka metelooy farintin gaade wax shaki ka jirta nama jirto wax walbahaar ka jirana ma jirto anagoo magaca madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ka hadalaw. Cali Indhayaxaas, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Columbus, Ohio.
qoomiyadda banaadiriga ah ayaa waxa ay shir ballaaran ku qabteen magaalada Rotterdam ee waddankaasi Holland. Waxa ay uga hadleen shirkaasi arrimo kala duwan. Wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warama halkaasi Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixintan eegaya. Ballaaran ay isugu yimaadeen qoomiyadaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda banaadiriga ayaa lagu qabtay magaalada Rotterdam ee dalka Holland. Madasha ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socota jaaliyadaha UK, Switzerland, Sweden, Mareykanka, hoggaanka dhaqanka, siyaasiyiin, haween iyo Holland oo iyadu marti gelisay. Xafladan ayaa waxaa soo aabulay guddoomiyaha dhalinyarada qoomiyadaha banaadiriga ee dalka Holland, Mudane Maxamuud Baafadal, isagoo u mahadceliyay dadkii kasoo qayb galay. Kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa gaashaanka u daruuray hanaanka 4.5 ee wax lagu qaybsado, iyagoo ka codsaday madaxda dalka inay wax ka bedelaan qaybsigaas. Dadka Soomaaliyeedna ay yihiin dad wada siman, waxayna sidoo kale wax laga xumaada ku tilmaameen sheegashada siyaasiyiinta magaalada Muqdisho iyo magacyada iyo weliba magacyada cusub ee kasoo yeeray maamulka gobolka. Marka hore waad ku wada mahadsan tihiin marti sharafta leh, marti sharafta walaalaheena guddoomiyeyaasha noogu kala yimaadeen dalalka Yurub iyo dalka Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay run ahaantii kulankan aad kasoo wada qayb gasheen. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo mid loo riyaaqo isla markaasna ka miro dhala ahdaaftiisa biidhnillaahi caza wajal. Waxaa farxad iyo ah caawa waa markii ugu horreysa mahaa in aan iskugu nimaado. Waa marar badan baan qaban, laakiin tan waxaan ka sugayaa yani horumar. Sidii Ibn Battuta dhalinyarta waxbarati qorta magacyadaas buugaagtaasna raadiya, maanta taariikhdeyni ayaa la tirooyaa. Gooma ayaa loo qaatay inaan la tiro, laakiin wax tirmaaya ma aha. Ibn Battuta, Vasco di Gama, Marco Polo, Sheng Ho, Enrico Crucelli iyo kuwa kale oo badan oo aan la koobi karin oo intaasi qoraale iyo badmareena ahaayeen oo xamar soo maray. Inhay annagii asal ahaan ee gogosha ahayna banaadir, haddaan annagaba ogolnahay in walaalaheena Soomaaliyeed nala noolaadaan si nabada inay dadka kale ay soo istaagaan oo yiraahdaan xamar waa marti baa lagu noqonayo. Aad iyo aad ayaan arinta haddaan nahay qoomiyadda banaadiriga uga xunnahay, aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa. Odayaasha banaadiriga guddoomiyahoodaan ahay xamaraa waqti dhabo ka imid dadkii oo intaa dowladda oo Soomaali jirtay intay soo dhisay ayaan ka mid ahaa. Waxaana ku jiraa 150 oday oo waxa saxiixay odayaasha xitibaanada. Waxaan ii sheegaa dhalinyaraatiin waxaan nahay 49 qabiilaa nahay banaadir reer qoomiyadda banaadir. Sababtoo ah waxaa i tustay heer banaadir oo taariikh adduunka ku lahaayeen, aasaasiyaashii SYL ahaayeen, siyaasiyiintii ahaayeen, mutacalimiintii ahaayeen, inuu dhumaayo taariikhdii banaadir. Saas awgeeda ayaan u fikiray, ayaan aadi corner to corner, gees to gees. Alxamdulillaah maanta mir dhalkaad waan arkooyaa dhalinyar inoo isxaqaabeen anigoo waayeel ayna casuumeen inaan imaa shirkaasaa jiro, taasna sharaf baynoo ahayd alxamdulillaah. Reer banaadir waxaan ka mid nahay Soomaali weyn, waxaana rabnaa inaan wax la qabsano Soomaali weyn. Hadalkayga waa soo koobayaa, waxaan kusoo koobayaa waxaan aan qorqoray oo dhan qayb libaax waxaa ka qaatay nimankii siyaasiyiinta ahaa iyo xildhibaan iyo wax. Waxaan rabaa inaan fadhi iskugu imaano annaka reer Holland ahaan inaan fadhi iskugu imaano. Marka qofku waa inaad taakulaysaa, taakulaynta annaga dibadaan joognaa maanta wax ninka kale uu ka halaysan yahay ma qabo ani, ma qabo. Maxaa yeelay maanta waa cunaynaa, waa cabaynaa, laakiin waxaa naga maqan inaan helno midnimo, inaan helaan naga maqan midnimadaasina sida loo gaarayo waa inaan tanaasulaad sameynaa, sanduuq dhaqaale la sameeyaa. Taas ayaa midnimo lagu gaari karaa banaadir. Banaadir waa dad, banaadir waa gobol dhan, banaadir waa dad cilmi leh, banaadir wax walba awood waa u leynaa, waa samayn karnaa wax walba, horumarkaas waa samayn karnaa. Siyaasadda aad sheegaysa madaxweynaha waddanka xataa waa noqon karnaa.
لكن هل شيء باجد نكر بنادر هل إلو لي هل كأنه ولا الكيس وكفير يا بس ربنا أنك من يرى أدانه أو رير بنادر أه إن أو ودنك قديس إنت هولن أن كبلابنو لسكو دوبناو ولال كينا قرب سيا كينو كعو قرب أنسينو إذنك متهين 4.5 وحاتهين دادك سفلايزيشن كالبحني ماذا آد أوكينتين سوماليا شان جيران دي بدأ آذي أفر إيجاب يوحاس مجرين أفر بمجرين أفر إيجاب حلو استعمال ميزان أما نومر عمل أفر كيل يبر ميلا قدها عمل أما أفر شيلين ينص أنه هل كان وحان كعبي لينا حقيقة هذا أنه خذيه غير بنادر أجرى هذا أقول مهم سنة اللي قاعد لقيتها إن متلاد كمالهن أقل كسري عبد الحكيم عبد إسماعيل روتردام هولن xiriiriyaha gargaarka ahna ku xigeenka wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyay burbur iyo barakac loo geystay dadka soo barakacay ee ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir warbixinta ka soo baxday xafiiska ku xigeenka xogeyaha guud ee qaramada midoobay ee dhinaca bini'aadamnimada ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Better the cleric ayaa waxaa lagu sheegay in si qoto dheer ay uga murugaysan yihiin inay ogaadaan in guryahoodii laga saaray dadka ka soo barakacay abaarta iyo macluusha iyo colaadaha ka jira gobolada dalka Soomaaliya qaarkood kuwaasi oo hoy ka dhigtay deegaanka Kaxda ee magaalada Muqdisho iyadoo aan wax ogeysiin hordhaca aan la seenin dadkan oo burburin loo geystay deegaanada ay ka degan yihiin deegaankaasi ayaa markay halkaasi tageen waxa ay soo lugeynayeen masafad dheer iyagoo ka soo cararaya abaarta iyo colaadaha ka jirta deegaana kamida deegaanada ay ka degan yihiin dalka Soomaaliya ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday ku xigeenka wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay dhinaca bini'aadamnimada u qaabilsan wadanka Soomaaliya warbixinta ayaa lagu sheegay in guryo ay ku nool yihiin in ka badan 4,000 oo dadka soo barakacay la burburiyay isla markaana hantidii ay gaarka u lahaayeen ay waayeen kadib markii laga barakiciyay goobahaasi iyadoo markaas aan waqti la siin ku filan oo ay markaas hantidooda ku qaataan warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in dadkaasi guryahooda la burburiyay hantidooduna ay ka luntay ay isugu jireen qoysas arur iyo haweenka kooban xafiiska qaramada midoobay ayaa ku baaqay in dhinacyada dalka Soomaaliya ay ilaaliyaan xuquuqda dadka dhibanayaasha ah iyo goobaha muhiimka ah ee ay caawiyaan deeq bixiyaasha kuwaasi oo ku burbura si aan daacad laga ahayn waxaa lagu sheegay in xarumahaasi ay ka mid yihiin iskuulada hoyga ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha xarumaha naafada iyo goobo kale oo runtii ku xiran gargaarka bini'aadamnimo ee wadamada deeq bixiyaasha ah in ka badan 2 milyan oo ruux ayay hadda soo barakiciyeen abaaraha iyo colaadaha ka jira dalka Soomaaliya ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya iyadoo sanadkan 2017-kan ay 1 milyan soo barakaceen iyadoo 6.2 milyan oo Soomaali ahna ay u baahan yihiin gargaar bini'aadamnimo markii hadaba warbixintan ka soo baxday xafiiska qaramada midoobay aynu aragnay ayaan isku daynay inaan la xiriirno maamulka gobolka Banaadir gaar ahaan gudoomiyaha degmada Kaxda hase ahaatee in badan oo aan taleefanka wacaynay waa ay naga qaban waayeen waxay caalamka naga soo gaaray oo idin kaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Soomaali Cable ee magaalada Muqdisho waa naga inta waxa idin soo gudbinaya anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cade تنيكولا تدن بسيدا ايو نبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته